barnaamijkan uu ku socda ninka la dhaha maxaa la dhahaa odo ogle waxaa leenahay nin facaada kusoo dirdiray oo lacag kusoo siiyo ku dhahay maxaa la dhahaa jamaad soocay war sidaas ma aha sida aqlagal ee dadka ay ku gasho haddaa runtaa ka hadleynaa anaan caawana runtaa ka hadleynaa nin rag gabar usoo adeegsaday nin rag waa ceeb kamid maa jirt waa qalad marka nin rag wuu caan loo soo adeegsadaa ka gabar oo hal qof oo hal shaksi ah nin rag us loo soo adeegsaday maxaa la dhahaa ninka xun oo maxaa la dhahaa Omar Shooli wuxuu soo adeegsaday odo ogle nintu soo galo dhaseen ayaa camal na iska nimnacleeya gabar meesha ku caaya waa qalad taasna waa kasoo horjeednaa gabar kasoo Soomaali aan dagaaltameyna anaga isna only gabadha haddaa ka hadleyno haddana mar dhow website maxaa furaynaa Omar Show website la dhahaa furaynaa mar dhow is coming soon Omar Show website la dhahaa furi doonaa oo maxaa la dhahaa gabdhaha loo qof kasoo gabar ka qalad ka galo aan ugu hiilin doono aan ka hadli doono gabdhaha qalad kale ee galaya Cabdiraxmaan next aanu waxa sheegayaa bismillaah horta ninkaas odayga xunka anigu waxaan ku ogaa isagoo bikoorad sita bitches nick hadda bikooradu waxba ku bedelay cay haddaad bikoorada ku tukumaysay cay ku bedeshay dhege waxa lagu ugu bedelayaa cay dagaal iyo hadal xumaad ku bedeshay odaymaad iska dhigdhigi jiray shaq maana soo inta laga raadin waana lagu waayay base maan baad gashay iyana message ku noo mana salaama galay qaan wadaa